madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu cafis ugu fidiyey 306 maxbuus oo ku kala jira jilasha dalka, kuwaasi oo ku xukunaa dembiyo fudud. Wareegtadan waxa uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku jiray markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad faqradiisa 5aad markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerarlayaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 12-ka bisha 4-aad sanadka 2022 marka la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda ciidulfitriga awgeeda muxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhnaa oo tiradoodu ay dhan tahay 306 maxbuus. Cafiskani saamey kuma lahaa xuquuqda madaniga iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunayaan. waxaana cafiskan fulinayaa xafiiska xeerarlayaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliland wareegtadaasi uu soo saaray.